وفتي هجامين يو وزيرك وسارد عافيمادك سومالي لان سليمان عيسى حقلة توسيه ايا فيد نمدي قلابتا سو قري مقالة عيرقابة وحنا وفتيقا وي كمي دهايين حبنا دخاتير عافيمادا وكاهو القلي دونا عسبتالك قودي مقالة عيرقابة مسوليين كاترسن حياد الشفاد يا مسوليين كلايات دوليت كالقلبيد مقالة عيرقابة كسو دوويي مسوليين تمامل كقوبل كيا دقمد عيرقابة بهذا وسارد عافيمادك يا قوبل كسناك يا ددوينة كلاي وغورينا وحال كاسي كهلي ما يركو حيجين كدقمد عيرقابة gaabo saalax ismaaciil abbaase iyo barasaab ku xigeenka gobolka sanaag naaleye sheekh axmed iyo waliba sidoo kale masuuliyiin ka tirsan wasaaradda caafimaadka waxaan leena wasiir adiga iyo dhaqaatiirta aad u gaaminaysaa ku soo dhawaada degmada caarigaabo ama gobolka sanaag soo dhawaada baa walaanahay aad iyo aad saacad wasiir aanu ku leenahay gobolka iyo degmada ku soo dhawow adiga iyo waxa wanaagsan aad loo waday dhaqaatiirta dhaqtarka suuxiya iyo ka qalinka iyo ka dumarka intaba u baahneen aad iyo aad baan kaaga mahad celinaynaa aan kulaanahay kulba wasiirka hadda intii abaarta iyo xaaladdu adkayd nagu cagta badnaa in soo gaadhayay baad ahayd maasha Allah baan kulaanahay soo dhawaan wasiirka waxaanu ku soo dhaweynaynaa gobolka isagoo wada iyo wasiirka iyo shifaat madaxdeeda iyo madaxda SDF waxa wasiirku noo wadaa afar dhaqtar oo consultants ah oo ay ka mid yihiin dhaqtarka qalliinka dhaqtarka suuxdinta oo keligii jooga dalkeena iyo dhaqtarka dumarka iyo haweenka waxaanu baahida ayadii la yiraahdo wasiir aad baan uga faa'iideysan doonaa wasaaradda caafimaadku waxay weli ugu jirtaa orod dheer sidii ay u dhamaystiri lahayd mashruucii caafimaadka ee gobollada bariga gaas ahaan magaalada Ceyrigaabo waxaanu keenay qoladii dhisisay waxaanu keenay gawaaridii waxaanu keenay qoladii maamulka iminkana maantana wasiirkii wasaaradda caafimaadka oo halkan maraya waxaanu wadnaa dhakhaatiirtii ahayd kuwii loogu talagalay professionalisa dad aad iyo aad aqoono badan oo kala gedisana leh gabagabadiina waxaa halkaasi ka hadlay wasiirka wasaaradda caafimaadka somaliland saleyman ciise xaqle toosiye oo sheegay inuu wado dhakhaatiir caafimaad oo ka howlgali doonta cisbitaalka guud ee magaalada Ceyrigaabo aad iyo aad baan idinkaga mahadcelinaa sida sharafta leh inuu soo dhaweyseen aniga iyo waftigii la socday way ka mid yihiin dhakhaatiirta aan ugu wadno cusbitaalka Ceyrigaabo oo aan filayno in ay aad wax uga bedeli doonaan dadkuna aad uga faa'iideysan doono intaasi kadibna waxaa wafdiga wasiirku hoggaaminaya loo soo gelbiyey gudaha magaalada Ceyrigaabo cabdiraxmaan axmed ilsar telefishinka caalamiga star magaalada Ceyrigaabo